nimanka garaadaha loo xiray nimanka maxkamadaha ee gudoomiyeyaalka la yiri kuwa sidaas oo kale lagu aaminay ummada Soomaaliyeed maartay masiirkooda haddana sidii loogu talagalay ee waajibki looga baana aysan gudanaynin haddii waxay meesha ay u fadhiyaan ay ummada Soomaaliyeed ay u marin habaabiyaan dawladuna ay ayaga dhagar ay maartay ayaga ay ku sameeyaan oo si shacabka ugu noqo waa wax ay meesha maartay ee runtii u baahan in maartay dib u eegis lagu sameeyo xataa looga horyeero labada gole hortooda ama baarlamaanka Soomaaliya. Shabeel markii hore soo aadin salaamayaa salaanta islaamka assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu iyo dadka Soomaaliyeed ee na dhageysanaya meel kasta ay joogaan. Xaqiiqatan waa arrin laga wada cudubilaysto oo waxa meesha hadda ka dhacaya xaqiiqatan la xiriirta gubista gabdhaha Soomaaliyeed ee la qabo oo arrin hadda dadka Soomaaliyeed mucjize maartay ku noqotay walow gubistu in maartay kale ee hore ee u dhacday inay dad la gubay oo marka hay-adaha maartay sharciga waafaqsan inay mariyaan oo ayaga laftirkooda tallaabooyinka ay qaadeen ee aan sidaasi ilaa iyo hadda wax oo hadda aan tilmaami karno oo la sheegi karo oo loo soo taagay maxkamad oo lagu fuliyey dembiyadooda aan la arag balse dhacdadan ay hadda ugubka ku ah xagga dhinaca hablaha la qabo oo sidaan oo kale yani waa arrin aad iyo aad naxdin weyn iyo bani aadamnimada wax ka baxsan oo runtii loo baahan yahay inay dowladda iyo shacabkaba ay arrintan ay ka dhiidhiyaan lagana qaado tallaabada ku aadan ee sharciga waafaqsan ay tahay mid lagama maarmaan diiniyan iyo dunyawiyan labadaba maxaa yeelay waa dhaqanka Soomaaliyeedna wax ka dhan ah sidoo kale diinta iyo shareecada islaamkana aad ugaga soo horjeeda. Dalxa xildhibaan horaa tahay in badanna waad la socotaa xaaladda waddanka iyo dhibaatooyinkii tacdiyada ka jira qof yacni inuu gubo qof kale oo dab u adeegsado maxaa keeni kara gaar ahaan nin naxaaskii uu qabay inuu dab ku dilo? Waa iska caddahay horta nin damiir ka bani aadaninimo iyo kan insaan ma aragtay naxariis ilaahay ugu talagalay ee la yidhi bani aadanow isu naxariista anasaan idinku naxariisto oo ka baxay xadkii islaamnimo iyo ilaahay ma aragtay awaamirtiisii munasalka qur-aanka ee naloogu caddeeyey nin muslim ah iskaba daaye nin bani aadam ah oo ilaahay xurmeeyey maxaa yeelay rabbi subxaanahu watacaala bini aadamka wuxuu u yeelay qiimo ma garatay qiimahaasi nafta ruuxa ee ku jirta in aanan marna tacaddi loo geysanin iskaba daaya ruuxiisa hantidiisa iyo sharaftiisa ayuu ilaahay xarimay in la dhibaateeyo ama lagu xadgudo marka ninka naf bani aadam uu ku jaro sabab la-aan iyadoo ilaahay u yidhi wuxuu la mid yahay dadka oo idin lin dhameeyey oo kale ma gartay oo isaga oo aakhiro rabbi xaggiisa waxba aanan u oolin ninka ku diirada marka inuu gubo adduunyada waxa waaye gubniinka uu ka ashadsan yahay ninka mindi wax ku dila ama qori wax ku dila waayo cadaab adduunyo iska daayay qof bani aadan la geliyo tii aakhira ayaa maanta ilaahay subxaanahu watacaala laga magangalaayo faldembiyeed heerkan gaarsiisan waa mid waxshinimo ah taasina runtii dadka Soomaaliyeed xaqiiqatan kasoo horjeeda maaragtay saan soo sheegay dhaqanka iyo diinta islaamka ee maanta ay aaminsan tahay marka xaqiiqatan shabeelle waa arrin haddaanan tallaabo rasmi ah oo sharciga waafaqsan laga qaadin waxaa ku sii dhiiran doona kuwo kale oo mujrimiin ah oo aanan lahayn naxariis sida haddaba maanta muqdisho iyo saad u sheegtay qoryole iyo shabeellaha hoose arrimahan oo aadka maartay dadka oga yaabiya ay ka dhaceen. Hay-adaha amniga dowladda iyo hay-adaha cadaaladda maxay tahay door kaga aadan arrintan? Waa su-aal muhiim ah. Waa labada hay-adood ee loo baahan yahay faldambiyeedyada inta badan ee dhaca kuwa inay ka qaadaan tallaabo sharciga waafaqsan oo cadaalad ku dhisan inay ayaga ay maartay la yimaadaan. Waayo haddaanan dembiilaha aanan lasoo qabanin oo hay-adaha amniga gacanta aan kusoo dhigin oo aysan usoo gacan gelinin hay-adaha garsoorka ee halkaasna aanan maxkamad asaga falka u geystay waxa uu yahay
أنا لغو قادم معرفة إيقاف تيرا وح ما مش إيمانا يو رمتي وح اللي يلادو معرفة تبع سنان أما هرع سنان ودين على الشرعية إيه عدالة حقيرة هدي لبدا سلوايين وح يدباتا كنا قونا إيسا جريتان كدولة نمو إيه شعب كمعركة رياد إيسا وإنو دالك أولي هاي دولة ودادك أكلا الرمسا أكلا حق صورتا maxay yeelay sharci darro meeshii soo gasha waxay la mid noqonayaan ummada meesha joogto dad meeshaasi waxa iyaga ay aaminaan ay noqonayso waxa la yiraahdo law of jungle ama sharci al-ghaba sharci duuradka kulba ninku ka xoog badan yahay inuu u awood sheegto oo halkaasii lagu kala adkaado waxay noqonaysaa quwad marka nin walba taagtaa talaabso ama qof waliba waxay adiga aad ka heshid awooddaada أما نمانا شركة علينين شنت هذا ما قلت أما نمانا شنت هذا كعلينين شركة ما عليو أساوى هي المقنع أساسا ما لدا وهي أي هر أو ما ما هي كتير إني كتير كتو هر هي تقن عصب وهل كاسي وكبه شرعي لو بعنا هي كتقن كتير تسلم هدي هي ده أمن جاء أي وحكة قبهم ويارين ترى وكيس كان أي كده بتيجي ويان إن ماشي اسمه كفرن تهاي إن هي ده أمن جاء ما ده حدود الله ولا حساب تمو in kiiska ay soo waxba ka qabanin oo masuuliyiin ay xilalkooda ku wayaan waa haddana la isla xisaabtamin waa waxay noqonaysaa taasi jaantaar rogan qof waliba waxa adiga ay kula noqoto oo amal fal ayay meesha imaanaysaa dadka xilalka la siiyay nimanka garaadaha loo xiray nimanka maxkamadaha ee gudoomiyeyaalka la yiri kuwa sidaas oo kale lagu aaminay ummada soomaaliyeed maartay masiirkooda haddaynan sidii loogu talagalay ee waajibkii looga baahna aysan gudanaynin haddee waxay meesha ayay u fadhiyaan ay ummadda soomaaliyeed ay u marin habaabiyaan dowladduna ay ayaga dhagar ay maartay ayaga ay ku sameeyaan oo si shacabka ugu noco waa wax ay meesha maaragtay ee runtii u baahan in maaragtay dib u eegis lagu sameeyo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliya maadi aan ka gaadho waxaan ognahay inuu dhowr jeer uu ku celceliyey haddii nin oo muwaadin Soomaaliyeed ay dacdo inuu dilo ninka isku daya inuu hoosaasiyo oo ninka wax dilay ee soo badbaadiya ama ka soo furta ama soo damiinta waa inuu isaga uu galaa booska ee kan wax dilay oo hadduu xataa wasiir u yahay ama xildhibaan u yahay sidaas oo kale sharci kasta wuxuu ka sheegay meel weliba ilaahay ma aragtay beydkiisa dhexdiisa ah haddii isbaaro xataa un qof un sharci darro oo qutaacu turq oo jidgooyo ummad islaameed ee dad soomaaliyeed lagu waxyeeleeyo iskaba daaye ee looga qaato xoolo xaaraan ah oo aanan sharci waafaqsanayn in sidaasoo kale tallaabo laga qaado dadka falan dembiyeedyada ee ayagana ku eedaysan ee wejiyada kala duwan ee dilka ku daysto ama falalka ee ku argagixiyo ee qabta ee ayagana talahaasi ee ayagana adeegsada kulli shuruucdooda waa mid dastuuriyan baarlamaan iyo xukuumadba oo ayaga ee lagu meelmariyey madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliyeed uu ku soo saaray wareegtada ee loo yaqaano dikreetada isagana iyo ra-iisul wasaarahana ee dhowr jeer ummad soomaaliyeed arrimahan ayagoo ka hadlayo ee maanta hadallada laga hayo tan madaxweynaha ka sokow ee ra-iisul wasaaraha ee hadda kor uu yiri intaasoo dhacdo oo ay dhacday dadkii wax dilayna oo la leeyahay way baxsadeen oo meyd ah oo waa baxsadeen oo ereyaasoo weliba si khaldan dadka qaarkood ay u fasirteen laakiin ay xikmad xambaarsanayd ma yacni macquul maaha in mar weliba la yidhaahdo nin intuu wax dilo ama dhibaato geysto ama wax uu dhaco oo maaragtay xoolo dadweyne kadibna la yidhaahdo waa baxsaday arrintaasi lama isqabata maaha waa inay dadka ee mas-uuliyaddan ee gabay waa inay sharciyadda ee wax ee laga qaadi lahaa ee dowladdu arrinteeda waa inay ku dhaqaaqdaa lana xisaabtamaa sida aad tiri taasaana waajib ah xataa looga horyeero labada gole hortooda ama baarlamaanka soomaaliyeed.